inaan ka aamuso xaqba maaha xaqba maaha war soomaaliya ay soo gala maanta soo gala soo gala soo gala waxa weeye dadku waxa weeye ama waxa weeye dadku maamul bay yeelanayaano waxa weeye kala dambeyn baa jiraysa ama waa laysdhacayaayo waxa weeye waa laysxabayaayo waa laysdilayaayo ninba ninku ka awoodadan yahay buu dilayaa ma garatay magaalada dadka cashuur baa laga qaadaa cashuur saaka annagoo ganacsanayna waxa weeye suuq fadhina waxbadna lala dhacay oo naftada saaka biima la geliya waliga elef ma soo gelay maanta ka horow ma garatay madaxweyne dani ama waxa weeye dadka soomaali waa ka go-ayaa buu leeyahay ama dadka soomaali ha u fasaxo ha u fasaxo ama maxay ahayd ha yidhaahdo anaa maxay ahayd maamul fiican idin samaynaayo amnigiina qabanaya ha yidhaahdo waxa weeye dadku waa la dhacayaa gabdhihi waa la dhacaya dadku ma khamri ay karinayaan haye ma mukhbaaraday furanayaan dadku hooyooyin baa nahay suuqaan ka shaqaysanaa caruuraan haysanaa agoomaan haysanaa cidinama biisho ma fahantay dadka waxa weeye askarta layska soo daynayo suuqa lagu soo daynayo xoolaha yaracaysa dani waa dhacnahay waa dhacnahay $300 baa laga qaatay haye waxay qaateena ma aqaani askar bay soo weerartay nafteedii baa lay toogtay maanta waa lay toogtay ilaahay baana dilin ma fahantay gurigiisa ha loogu geeyo dani gurigiisa ha loogu gooyo heerbarna meeshaa ka kaceen heerbar ha kaceen ha kaceen dadkaa waxa u qateen dad liita weeye reer bari dad liitaan waxba iska celinaynin weeye askari meesha lagu arka halkaa ha laga toogto ha laga toogto halkaas nafti ilaahay baan haysano meelaan ku gabanna ma haysano biil ma haysano waxbarasho ma haysano biyo ma haysano caafimaad ma haysano jid baan life ka soo galay haa jid baan life ka soo galay ninkii waxa weeye iga daqnanayo soomaalinimo iga daqnanayo waxa weeye hanala ka soo gaaro dadkan hanala ka soo gaaro puntland cadaalad darhaa taalle hanala ka soo gaaro yaa rasuulullah yaa xabiibullah maxaa naloo qarxiyey baa lal waa laysqarxinayaa dadkii markii nafti lagu dhibay annagoo kalaa isbiimeynayna isqarxinayna agoon baa haysanaa cid nama biisho aab nama biilo hooy nama biisho ehel nama biilo haye qof hadli karaa ma jiro halla idilo ma ahana shan hallaygu dhufto waa hallayaa anigu hantidaydi baa maqan naftaydi baa maqan haye maanta di shan xaba laygu dhufto yaa loo raacanayaa ma waxaasoo kale wax laga aamusi kara ah mase waxaasoo kale wax lagu bahalkeyn kara ah dadkan bari u dhashay annagu bari baan u dhalanay reer bari baan nahay bari baan u dhalanay boosaas carab baa nooga soo horreysay wax aan ka nahayna ma jirto ha kaceen dadku dadkaa la iska celiyo waa dhac qarsoon gaalkacya lama tegi karo wax lagama dhici karo garaawo sidoo kale boosase maxaa keenay an dadka lagu laayo askarti waxa weeye annagoo dumar ay xabada nala dhacdo maxaa keenay maxaa keenay dumarkii yaanyada ammaan heli maayeen kuwii dharka dhaqaya amaangadaya ammaan heli maayeen kuwii raashinka gadaya ammaan heli maayeen kuwii kaalimada ammaan heli maayaa war waxa weeye waddanka saa laguma maamuli jirin dad baa maamuli jiray daniyow dad baa maamuli jiray dadka naga qabo adaa soo daysta askarta naga qabo xaq baa naga maqan xaq iyaga nasii nasii xaq iyaga haddii kale na fasax farmaantaan aadayna anagu meeshanal ka rabaanu aadayna shacab baa nahaye warba ah wartanaa kale yaa arkay yaa qarsaday war yaa qarsaday yaa arkay war weliga ilaaf jidkama soo gelin ninkii la yaabay isagay u taallaa dadna madaxweynadiisa ku aamusay laakiin uma aamusayo shan haddii halkaa laga rotsa maantaaba la dilay maxaaba ii yaalla maantaaba la dilay maxaa ii yaalla aniga war ha la sheer gareeyo ha loogu geeyo gurigiisa xaq baa naga maqan waa nala laayo waa nala xasuuqay waa nala baabiyaa suuqii waqdii meel walba haye naftaydii maanta halis bay gashay wiil yaraan oqoon baa idili lahaa haye waa laygu tuntay xaqaygii waa la qaatay lacagtaydii waa la qaatay cashuurna waa lagaa qaadaya waana lagu dilaya af soomaali ma ahan ma garatay ninkii aamusaya say u taalla laakiin anigu heerbari waxaan leeyahay meeshaa iska qaadeen baan leeyahay heerbari meeshaa iska qaadeen waddanka iyagaa u dhashay waxa weye hadday intay ordaan waxa weye berbere wax ka cashuuranaya waa u damiir daraan leeyahay ha ku soo noqdeen waddankooda oo cashuurtooda iyo waxa weeye iyo dakadooda ku xisaabtame intay u banaynayaan nin xun oo shalay yimid war aniga nafti ilaahay baa gooya gunta rabbi baa gooya gunta ma gumaysi baa lagu jiri karaa yaa aamusa maxay tahay aamusa ha hadlina qofki hadla waa la xiraya waa la dilayaa war nafti mar bay go'daa war dad baan iyagoo guryahooda ka soo baxay xamar muqdisho ka soo baxay oo soo libista waxa weeye la qarxiyo naftooda waaye waaba qof xaqiisa u dagaalamaya aniga inaan xaq u hadlo oo waxa weeye maalkayga iyo nafteyda u hadlo xaq baan u leeyahay cid aan uga abayeelayaana ma jirto walaa madaxweyne walaa boolis walaa guddoomiye gobol ma fahanteen waxa weeye dadku damiir ha yeesheen dadku damiir ha yeesheen dadnimo ha yeesheen ha iskaashadeen ha iska celiyeen cadowga waaba cadow soo duulay waa cadow soo duulay weeye qofka ku dilaya adiga sokeeya xigaal kuuma ahan cadowga waxa weeye lala al-shabaab baa cadow al-shabaab baa cadow al-shabaab cadow maba ahaba waxaana haystaa cadow ka daran
وربعة ورحقال وارك وحكنا كله حقال وارك عالمك ما لك صعته ما شرته ما فهمتي قبيل يان لا تيرن دولة بنت لان قبيل يان لا تيرن تطبع رأي محمد سليمان يان لا تيرن هلا يسكعليو أنا كل واقعية شن حد يعاو ما لحلا يقدر فني أنا يا غلفت كود أنا محمد سليمان غلفت قصة أنا كل واقعية سواء تقولي أيه بنكو أمان هالويني قولي أيه بنكو أمان هالويني رفت أيه بنكو أمان ويني وربعة يا كنا لان كرا سوق من سوء هذه المير يرى السوق يا قول كرا بن دقني أنت ما دقني هو الله يبوا به والله يدعي حبد الله لا دعي ما يقبلها إسكال ما بيحيا كرا ما بيحيا الدنيا ما قرطت بيا يمسي يا كرنتي يمسي يا مركان وسوا شقتي قال نفتي إذا وسوا شقتي ما هي أربعة أيام بيشو ده كم يلا يا إنه يدعوه أسي أسكرت يسينا يدع عن مكة يلا يو مرهم بعلى رام سبين محلو دورتي ملح وين عدوس نودن ككور هين محلو دورتي محل وسعب لو قلت ما يني لا تكهفص حدني دن وما هي ذاتك دني هفص حفر ما تهاو فصحه هديك رح نجاك بتوه وحن توجد أي وحوي نلاستي أو نلايي سوق ما فديا برت جنا عسان كجنا عسان يبان فديا ما جرتين برتي ما فديا أنا ككعنن وحن وحلا دل قادم كرا معهن وحن وحلا دل قادم كرا معهن ما لا دل قادم كرا ما جرتين مرك وحن لا يهرار بري وحن لا يدني ما يدمير انت هذه لا تان ورغن ما يلا تان وحن يود بقى لنسيه هريه ما ينصارا اسكت دل قادة اسكت دل قادة هريه ده اسكت دل قادة هريه ده عشوة بعد يشين هي waxa la yiri corona corona maxaa naga noo keenay anoo ma waxaanahay mareekan baana misaana china joogna ma china joogna dadkii waxa la leeyahay corona ka xarooda dukaamadana waa la dhacaya haye heer bari dad ma ahan hay xoreeyeen imaan baa la aadaya iyo maxaa la yiraahdo meesha la yiraahdo berbera maxaa yaala imaan iyo berbera maxaa yaala wadanka basasa u dhalateen oo magaaladina weynayda heer bari waxaan leeyahay soo noqdeen waana la leeyahay xabad baana la dhacay gabdhaanu nahay xaqmaanu leenahay baa xagaa waxa soo kale lagu arkay wariyaan la hadlin maxay tahay murgumaysi inta lagu miyaa lagu jiri karaa lagu ma jiri karo mana yeelayno waxaan leeyahay madaxweyne dani oo wanaag hadaa rabtid oo sharaf rabtid oo dadka inaa hanatid aragtid waxa way dadka maatada hoos u eeg dadka maatada liita hoos u eeg baan leeyahay hoos u eeg albaabada hadaa xiratid mukaaf kugu baxay anaga mukaaf nagu ma baxo qorax baan gubtay nagu ma baxo lacagna ma haysanaa anaga xoog ayaanu haysanaa naftayda badbaado la'aan baan taaganahay badbaado la'aan waxna badbaadiyaanu weynay haye askari aniga cashuurtayda waxa weey qaadanayo naagtiisa ciirtiisa ku biilay inoo aniga maanta xabad ilo dhaam xaq u leeyahay aba ii doodmay walaal ii doodmay anaa naftayda u doodaya warba ah anaa u doodaya naftayda qofkii igu soo weerarin lahaa welcome maxaa khaldan dadkii wadanka iska lahaa baa baqaya dadkii baa baqaya wadnuhu go'ay war naftu mar bay goodaa heer bari oo naftu mar bay goodaa naftu mar bay goodaa iska celinno dadka aan iska celinno xamaatadan iyo haweenkeena ku soo duulay oo waxa weeye cashuurta qaaliga ah dilka dhaca 24 ka saac waa nala dilay bal saaka waa lay dilay waa lay dhacay $300 baa layga qaatay wax iga qaatay ma aqaan xabad baa layla dhacay xaq miyaan u leeyahay umalihi inaan aamusan xaq umalihi waa inaan hadla weeye warba waa xaq inaan hadlo ninkii aniga ii imaanayo soo weeraray ha imaado marka annagu seetay kuma jiri karno aamusnay ma aamusayno ma aamusayno gurigiisa ha loogu geeyo gurigiisa ha loogu geeyo barta uu ku nool yahay ha loogu geeyo mukaaf buu ku jiraa annagu mukaaf kuma jirno qorax baana gubtay ha loogu geeyo gurigiisa ha loogu geeyo madaxweyne dani ha loogu geeyo gurigiisa ha loogu geeyo war xagaa lagu arkay war waa dhac qarsoon war magaalada boosaso dadku waa dhac qarsoon war dadku waa beena waa hoogeen war dadku biyay kululaysteen war gudoomiyaha gobolku muxuu gudoomiye gobolka yahay war muxuu duq magaalada muxuu ka yahay war kan jooga qaybta muxuu ka yahay boolis muxuu ka haystaa hadii anagi maatada ahayd saana loo ka qaylisiinayo oo waxa weeye rasax nala dhacayo afra saxbad nala la dhacayo muxuu ka yahay waa inaa iscasilaan haddays waxa weeye ku talagalinin waa inaa iscasilaan anaga dhahayna inaa iscasilaan weeye heer bari buu kula qoran kakaca meesha meel daraan laydin dhigay meesha kakaca dadka iska celiya oo soo baxo qori qaato qari baan qaadanaya anigu qari wallaahi oo billaahi oo tallaahi oo saddex magaco ilaahaye ha iska celina dadka warba ah war gaalkacyo laguma dhaco baan ku yihi anaa ka imi haddee laguma dhaco wallaahi billaahi tallaahi baan ku yihi inaa wiil qori wata aan laga aqoon sheekaad meesha ku haysaane
dad iyo hooga ayaa hoogaayo waxa weeye qalbada la oo waxa weeye inta ayuu si jeeda reer reer leeshiisa ma jiro reer reer leeshiisa ama arki kara ma jiro maxaa oo si ku fiirinaysa kor u kaca waa nala ku soo duulay askar baa nagu soo duushay Puntland baa nagu soo duushay halay astaghfirullah xagee fadhinaa xagee fadhinaa xagee istaagnaa war qof damir loo dhiig leh oo dadnimo leh waxa weeye waxa ma qaadan karo ma qaadan karo sida halay su dhaamo halaga kac meesha haddii kale dani waxa ka bedelo sidaan sidaan waxa ka bedelo suuq baan ka hadlayaa suuq nin walba saa u marayo saan danka malaysaa naftaydii baanba waayey naftaydii baanba maanta inaan waayo ku sigto danta aan ka leeyahay maxay tahay cidda aan sharafta ka raadinaya iyadoo aan sharafta iga raadinayno nolosheeda raadinayna maxay tahay maxay tahay iyo cidda aan u sharfayo oo aan sharaftayda aniga raadinaynin waxa waaye dadku inay qofku waxa fiican uu damiir leeyahay baa fiican aniga waxaan aanan qaadan karin cidna ka yeeli mayaan cid aan ka yeelaya ma jirto madaxweynuhu waxa waaye hadduu maxay ahayd dan iyo heelo kale yahay shacabkan oo uu rabo inuu afar sano dambe maamulo oo xukumo dadka hoosa u eega shacabka ah oo cashuurta ku qaaliyeynayo waxbada lala dhacayo anaga xabada nalala dhacay habar walba markii buulkeeda loogu yimaado ku ololaday hadashaay heer bari oo meesha ka kaca iska celiya dadka ka kaca hala iska cesho ma ahaane waxa weeye shanta halala galo hana loo sheergareeyo hala sheergareeyo maxaa noo fiirsanaysan haddayna noo sheergareynaynin sheergareeya halka war waxaan ma wax lagu dul qaadan karaa war ilmo yar baa iskool ii dhigta war dugsi baa ii dhigta war aabba ima biilo war hooye ima biilo war nin ima biilo war cili ima biisho war xoogayaan aqaanaa war markii aniga lacagteeda la dhaco aniga lay dilo oo aniga waxa weeye miyaan ku aamusayaa aamus qof walba wuxuu leeya war saasaa lay galay aamus maxay taha war saldhig baa tagnay war waa dacwoonay maxaa iga qaylisiinaya aniga waa dacwooday saddex saldhig baas maray oo xabad afka layga geliyay oo meheradayda loogu yima oo laygu dilay haye laygu dirdiriyo xabad layla dhaa xaqaygina la qaata seebay ku dhici kadhaa see ku dhici kartaa seebay ku dhici kartaa marka waa yahay maalin walba markii qof la dilo dee yaa loo talinayaa weeye maalin markii qof la dilo oo qof la dhaco oo qof la caayo qof la afjabiyo yaa loo talinayaa yaa shacab noqonaya meeshaan qabiilka ma shaqeeyo tuuga weeye Puntland annagaa dhahayna waa oranaynaa maahane haddeeraan la taaganna waxa weeye dadku waxa weeye ha is abaabuleen beelaha boosaasa degan oo reer bariga ah ha is abaabuleen ha is abaabuleen guryaha iyagi maan joognaa anagoo national ku baadayo maanta qoriga layla dhacayo saddex boqol oo dollar layga qaatay waa guriga iyagi weeye ma fahantay meel kale ma ahan magaalo kalena ma ahan dekadda weeye waxaa fadi awoogay asaasay carab baa nooga soo horreysay carab baa nooga soo horreysay masaajidka awoogay ka dhisa saddex boqol oo sano buu jiraa xajifaarax saddex boqol oo sano jiraa masaajidku ka asaasay marka waa yahay madadaanan aqoonba magan uga noqonayna anagu mise u aamusaynaa ya madadaan u aamusaynaa cidna u aamusi mayno cidna u aamusi mayno war inta ku jirto sheergaraya idinka iga badane sheergaraya waxaana la iska celiya wuxuushta waa wuxuushe fadarada fadaradu dhashay wuxuush weeye war maxaan anugu maxaan anugu xor ku ahay war haddaana taleefonkayga xor u ahayn oo life aana soo geli karin oo aana facebook ay ka hadli karin xor maxaan ku ahay intaan hadloobaan hadlayaa oo hadlayaa oo hadlayaa maxaa keenayo maxaa kalifay boosaaso waxa weeye xuduntaydaa ku aasan anaa leh cidna marti uga noqon may ha lagu dilana ma yeelayo aan aamusa lagu dilee waa ha lagu dilo ha lagu dhaco ma yeelayo an lay dilo lay dhaco ma yeelayo saddex boqol oo sano u dhisan yahay xaaji faarax waaogey saddex boqol oo sano u dhisan yahay dekad agteedu ku yaalaa seebay ku dhici kadhaa ma wax dhici karaa nagata qaad taagiyo see ku dhici kadhaa ma dhici karto mana qaadanayno tolkayna waxaan leeyahay meesha ha layska qaado dhiig la-aantu waa xuntahay waa doofaarka wixii ilaahay ku nacay meesha ha layska qaado ha layska qaado ha lala diriro tuugada tuugadu dhashay ha lala diriro ha lala diriro waa nala qarxiya waa nala qarxiya soddonka bisha waa nala qarxiya af soomaaligeed waxaa dad al-shabaab galay waxaa dad la qarxiya waa dad la ciilay weeye maxay hantidaydu maxay ku maqan tahay aniga maxay ku maqan tahay maxay ku maqan tahay maxay ku maqan tahay haye aamus qof walba war waa dhacanahay war waa lay dilay aamus yaan hadda lagu sii diline war ninkii dilaya goobteeda shaqada ha igu yimaado ha igu yimaado ninkii dilay aniga goobteeda shaqada ha igu yimaado caan baana waa la yaqaanaay ha igu yimaado macalad baa idin dhashay waxay oo bilaa damiirka ayo aan dadnimada lahayn heer bari buu kuru quran dadnimo malihidin dadnimo malihidin orda meesha ka kaca hadday kale siil baa idin ka jeexin ordagoo garada qaata waxaan nonow ka kacnay baad ka kici weyday berbera arebowo berberaan ka soo dhoofsanaya maxay tahay
محيط محبر بركايا لأنك كل يوم باسكلا وركالة ودن كاغي ما هو قبصه أو حوقل موريا جيسو فضر أيها فضر رضو للشيء للشيء الله ورهلا جاي أنك حنا مدحونا لقوش جاي وركاي جو هجارو بانكوري هجارو برتان هلا يجوي ماذا ساساك ولا يدلي حالا هيجنا ولا دعي على ورد كن كيالي وحين بلاي حويا مي وحويا مودرينو حولها إذا جارسيا أنت على ورد كيالك